السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحالي رهدا عبد الرزاق فارح عبد فارح وحانا هاي سوبرينتندنت فوكس ليرنينج أكاديمي في نورثرن كولومبوس و فوكس ليرنينج أكاديمي في سنترال كولومبوس سكول كينا فوكس أكاديميز سكول ذينا وحا أي جرين حلي آد أفوك دوري طبان كي سنة إلا صور دافي وحا أي أذيغ هايين بلشادين دقن كولومبوس oo ay ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Central Ohio. Iskuulka waxa uu ka kooban yahay caruur aad u fara badan oo ayaa waxbarashadeeda ka qaata oo isugu jirta ilaa iyo kindergartenka ilaa iyo 8th grade-ka. Waxaan rajaynaynaa in dhowr sano ay soo socdaan aanu ku darno high school. Ujeeddada iskuulkeena laga leeyahay waa afar arrimood. Ugu horreysa waxay tahay academic achievement, in caruurteena waxbarashadooda mar walba kor loo sii qaado. Goolka iskuulku leeyahayna waxa ay tahay in sanadkiiba caruurteena waxbarashadooda ay hal sano iyo bar ama ka badan ay kororto. Talabaad waxay tahay in caruurteena professionally developed laga dhigo caruurteena iyo dadka u adeega ee macallimiinta ah ama maamulka ay waxbara ay weligood ku jiraan horumar waxbarasho iyo aqoon kororsi. Tan saddexaad waxay tahay in aanu outreach iyo engagement xoog leh bulshada dhexdeeda aan ka subinno oo aanu waalidiinta iyo communityga aan serve garayno oo aanu adeegno waxbarashadooda iyo garashadooda iyo aqoontooda aan kor u soo qaadno. Taas waxaa ka mid ah inaan ESL classes u sameyno, classyo luqadda Ingiriiska lagu barto aan u suubino, waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed u baahan inay afka Ingiriiska bartaan. Waxaa kaloo aan qabanaa waxyaabo loogu yeero Parent Academy. Parent Academy-ga ujeeddada ka dambeysa waxay tahay in aanu ku wacyigelinno waalidiinta caruurtoodu ay iskuulka dhigtaan sidii ay ula qabsan lahaayeen uguna adeegi lahaayeen caruurtooda si aad u wanaagsan, una fahmi lahaayeen sida loo navigate gareeyo ama loogu adeegsado ama loogu danaysto ama loogu horumar looga gaaro dalkan Mareykanka aynu degannahay, ama ha ahaato the use of social media, sida social media loo isticmaalo, ama dhibaatada ay u leedahay caruurta iyo waalidiinta iyo bulshada inteeda kale, ama ha ahaato sida internetka safe looga dhigi lahaa caruurteenu si ay si wanaagsan oo habkii loogu talagalay u isticmaalaan iyaga oo ka digtoonaanaya dhibaatooyinka ka iman kara ama predatorska dhibaato u geysan kara caruurteena iyo bulshadeena, inaanu ka barno waalidiinta iyo dadka waaweyn ee bulshadeena ka tirsan. Waxyaabahan waalidiinta aan ugu adeegno Parent Academy-gu aad bay u fara badan tahay, labadaas ama saddexdaas subject kaliina laguma soo koobi karo. Arrinta afaraad ee aanu aadka himiga noogu tahayna waxay tahay inaan kordhino caruurta aanu mar walba u adeegno ee bulshadeena ka tirsan. iskuulkeena waxbarasho u timaada. Runtu waxay tahay iskuulkeena High Progress Award inuu sanadadii la soo dhaafay ilaa 7 sano la soo dhaafay uu ku guuleysanayay in the state of Ohio. Waxaanu nahay iskuul ka mid ah iskuulada ugu sarreeya in the state of Ohio marka laga fiiriyo progress-ka caruurtu ay suubiyaan year over year, sanadkiiba horumarka ay gaaraan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay. So iskuulkeena aad iyo aad ayuu u gaaraa horumar xagga waxbarashada ah, horumar xagga outreach-ka iyo engagement-ka aanu parent-ka la suubino, iyo ka warqab guud oo aanu kula jirno bulshadeena si aan mar walba uga qayb qaadano ujeedooyinka kale ee bulshadu leedahay iyo horumarka kale ee bulshadeenu ay gaarayso. Sanad walba waxaanu qabanaa graduation si aanu ugu dabaaldegno horumarka caruurteenu ay gaareen. Xaqiiqa waxay tahay labadii sano ee lasoo dhaafay dhibaato aad u xoog weyn ayaa dalkeena iyo dunida dhan ka dhacday oo uu keenay cudurka COVID-19-ka ahaa. Waxaa jirta in sanadkii 2020-gii, sanadkii 2020-kii, iskuulada Mareykanka oo dhan la xiray, iskuulkeena wuxuu ahaa kii ugu horreeyay ee dib loo furo. Run ahaantii markii bishii March 2019-keedii iskuulada Ohio ku jira oo dhan la xiray, iskuulkeena the next day, Monday-di ugu soo horreysay ee bisha 15-ka ay ahayd March, online teaching-keena wuu socday oo waxbarashada caruurteena online-ka ah si wanaagsan bay u socotay, oo macalin kasta iskuulkeena waxa uu lahaa website u gooni ah oo caruurteena kula hadlayay. Macallimiinteenuna iskuulada ay imaanayeen oo ay caruurta wax iskuulka ay imaanayeen si ay caruurta waxbarashadooda halkan uga baafiyaan. Caruurteennana guryahooda ayaa homework-ooda loogu geynayay, imtixaanadooda loogu geynayay, cuntada ay cunaan xataa loogu geynayay. Every day oo ka mid ah sanadkii pandemic-ka lagu jirayna, caruurteena cuntadooda, homework-ooda, paperwork-ooda iyo waxyaabaha ay wax ku baranayeen guryahooda ayaa loogu geyn jiray. Iskuulkeena waxaa kaloo nasiib u leeyahay inuu leeyahay transportation isaga u gaar ah oo bulshadeena u adeegta. So imkaaniyaadka ama facilitation-ka aan bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka degan ama Columbus Ohio degan aan u qabanno waa mid aad iyo aad u ballaaran.
ujeedada ka dambeysa graduation kuna wuxuu yahay markii sanadkaas dibka badan leh ama horumarka wanaagsan la soo gaaray caruurteena ay soo maraan oo ay waalidiinteena soo maraan oo ay macallimiinteena iyo maamulkeena soo maraan inaanu bulshadeena meel isugu keenno oo ay ku dabaaldegaan maantana waxaa dhacay dabaaldeg ka mid ah kan aan sanad walba soo qabanayn sanad dugsiyeedkii 2022 ayaa noo dhammaaday waxaanu hadda u dabaaldeg u diyaar garoobaynaa kii 2023 sidii aan u geli lahaa iskuulkeena waxaa kaloo lagu yaqaanaa sanad walba in iskuulada kale hortood uu furmo tusaale ahaan areada aanu degannahay iskuulladooda waxaa la furaa bisha August dhammaadkeeda focus learning academies waxaa la furaa bisha July dhexdeeda ilaa iyo 15-17-17 ujeedada ka dambeysana waxay tahay in caruurteennu ay helaan extra hours of learning in the school oo ay waalidkood keenaan oo ay wax bartaan oo basasku ay keenaan samarkana labada week saddexda week afarta week ama shanta week iskuulka xiran yahayna in caruurteena ay leeyihiin summer program math iyo reading iyo writing lagu baro si ay facood uga daba tagaan ama ay ugu horumaraan so iskuulkeena waxa weeye center bulshadu ay leedahay oo sanadka oo dhan furan so anytime aad rabto inaad iskuulkeena imkaaniyadkiisa qaadato ama aad barato ama aad wax ka ogaato waa furan yahay everyday oo waad iman kartaa haddii aad xog ku saabsan iskuulkeena u baahan tahay waxaad nagala soo xiriiri kartaa www.focusacademynorth.org www.focuslearningacademy.org ama www.focusacademycentral.org so labada iskuulba dad websites ay leeyihiin oo aad waxbarashada iskuulladeena kala soo xiriiri karto waxaan rajaynayaa inaan sanadka soo socdana horumarkii aanu kii la soo dhaafay gaarnay ka wanaagsan aynu gaarno oo aanu ka shaqayno sidii caruurteena waxbarashadeeda loo gaari lahaa waxaan aaminsannahay caruurta waxbarashadooda ma aha mid iskuulka keliya uu qaban karo ma aha mid waalidka keliya ay qaban karto ee waa arrin loo baahan yahay in bulshadoo dhan isugu timaado oo la isku gacan qabsado si caruurteena horumar wanaagsan loo gaarsiin lahaa I hope wonderful spring summer caruurteena inay qaataan waxbarashadana aanay ka dhumin iskuulkeena ugu furnaan doonaa summer programkana waxaan bilaabi doonaa bisha June 6-deeda wabillaahi tawfiiq